annaga dhigay tix la yidhaahdaan ku daray bismi illahi raxmaan iraxiim wuxuu yidhi marka nin dagaal jeclaystoo nabad diiday waa doqon nin walaalkii diray oo daysan waayey waa doqon nin walaalkii diray oo daysan waayey waa doqon dhismo wacan nin dumiyo daawanaya waa doqon waxaan duxi ka raacay ninku daaray waa doqon nin dhulkiisu dahab yaho dawarsanaya waa doqon diintiiyo ku dhaqankeed nin dafiraya waa doqon nin dalkiisa nacay oo dab ku shidaya waa doqon damiir laawe khaayina nin difaacay waa doqon nin dhiig daadinaayo xil ku doonay waa doqon nin aan dalaga beerin waxna deeqin waa doqon hadba dabinka loo dhigo nimaan garanin waa doqon nin lasoo diraayo wax dareemin waa doqon dadka nimaan u turin oo dugsanaaya waa doqon deenta ruux ku daran oon xishoonaynin waa doqon ninka malab ka duday oo dacar leefay waa doqon nin isagoon dabaal baran dalaq yiribad waa doqon nimaan labada daarood ku dadaalin waa doqon nin isagoo dambiilaha isdahiraya waa doqon nin dariiqii nabigii ka dayoobay waa doqon danta guud ahaanee nin iloobay waa doqon danta gaar ahaanee nin dayacayna waa doqon nin darxuma arkaayo damqa waayey waa doqon dar ilaah nin loo wuxo dulmi mooday waa doqon markuu cadowgu degan yahay ninkii daaya waa doqon waxaa lagu ducaystaa anuu doqon ha naga dhigin.